waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahadceliyo qoladiinii kasii shaqaynaysay sida hadda wasiirka caafimaadku noo sheegan ilaa shan kays inay hadda marayaan oo uu ku jira wasiir ku-xigeenkii beeraha lix kays oo wasiir ku-xigeenkii beeraha uu ku jiro iyo intaasoo laga shakisanya laakiin cilada jirta ay tahay qalabkii oo yar lagu baadhi lahaa oo ayna saamaxaynin inaan qof iyo dadkii oo aan xamili karaynin ama aan u hoggaansamaynin ama aan qaadanaynin awaamirta la siinayo iyo irshaadaadka cid waliba ay siinayso dadku soomaalidu waxaad garanaysaa hadda yurub swiden isbada ay ka yihiin datira ahaan iyo dhimashadooda isma laha maxaa keenaya waxaa keenaya waxayna qaadanaynin waxa loo sheegay iyo waa dad fawdo ka samaysan taasi waxay noqotay markaa mushkilad inagu noqotay si caama gaar ahaan cunsurka soomaaliga aanan aada uga cabsi qabo inaan halkaasi noqon doono meesha soomaalidu meesha adduunka uu ugu dambeeyo inay soomaalida noqonayso waa sax waxyaalaha duruuftu ay keenaysa quutu daruuriga dadku ay ka raadsanayeen oo hadda matalan macalimiinta oo kale dugsiyada qur-aanka iyo waxaad sheegaysaa inay ahaayeen dadka ugu adag waalidiinta waxaa la rabaa hadday iyagu hayaan inay xataa macalimiintaas lagu booriyo ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto waalidiintii dadkii wax ka qaadanaya inay ilmahoodii si ayna ugu noqon liftan masiibo caabaa timid inay ku daraan inay wax siiyaan oo ay wixii ay siin jireen ee caruurtooda daraaddu ay ku siin jireen si aan ilmaha looga habaarin inay arrintaas usii sameeyaan waxaan idinka mahadcelinayaa sida culayska uu qof waliba u qaadanayay ee aad arrintaa xoogga uga wada shaqayseen iyadoo ay jirtay dhibkii taagnaa ee beelihii isku dhacay oo aad shaqadeeda ku jirteen iyo cudurkaanoo isaguna ahaa masiibo kaleoo dhibaatadeeda iskale waxaan rabaa arrinta cudurkan horeybaan baaq u jeedinay dadka in la wacyigeliyo oo loo sheego ma aha in la fara dhaqdo baalka wejiga lagu xidhanayo guryaha la joogo waxaa asal u ah dadku inay horta maqlaan waxa loo sheegayo oo sidan bal fawdada ee lagu jira la iska daayo oo masaajidada la joojiyo oo la joojiyo dugsiyada iskuulladii baa la xidhay oo isu imaatinada meelaha intaas intii khayr kale intii la joojiyo in ka xun in laysugu yimaado ayna macno samaynaynin oo dadku ay qaataan awaamirta la siinayo sidaa ay u fuliyaan dowladduna jubbaland waxay ugu deeqday maanta kismaanyo oo kale ilaa saddex meelood meel weyn oo magaalada ka baxsan oo meeshan maxjarka ka dambaysa waxaan ugu talagalay haddii culaysku uu sii bato in dadka la geeyo laba meelood oo kale oo isbitaalkii ku yaalay halkan maxjarka muxuuaha maxfalka iyo tan hadda dhallinyarada loo dhisay labada meeloodna inay noqoto meesha degdegaa ee nambarka yaree xanuunsanaya labada meeloode hadda ay dowladdu ay u diyaarisay saddexdaa meeloodan sheegay saddexdaba inaan diyaarino oo ay noqoto saddex meelood oo hadda degdeg u diyaarsan oo wixii markaa sarre la heli karayo iyo wixii qalab aan heli karayn aan meesha isugu geyno waxaa soo raacda oo u baahan in markaa culayska aan saarno meesha caalamka iyo cid walboo naga caawin kartaaba duruuf baa timid xaaladan markay timid maanta roob baa daay waxaad ogtihiin fatahaadaha jira iyadoo xanuunkii jiro oo culayskii xanuunka uu jiro haddana duruuf kale oo noloshii abaa timid baar dheera ilaa toddoba qof baa hadda maraysaa dhimashadu iyo waxaa la leeyahay dhulkii dadku ay beeranayeen oo kale way baabeen jasiiradda hadda madhowa oo kale boqolkiiba siddeetan guryaheedu way dumeen waa jasiirad nolosha dadku waxay ku xidhnayd kalluun kalluunkiina ma jiro guryihii way dumeen dadkaasi waxaan u malaynaya waxay inooga baahan yihin gurmad waxaan rabnaa inaan gurmad kale oo aan kan karoonaha ahayn intaan magacoono meelaha qiimeyn lagu sameeyo wixii aan u tari karo ee gaadhsiin karaan la gaadhsiiyo international communityga iyo dowladda iyo waxaasoo dhan aan u sheegayna inay dadkaassoo gaado oo in loo waxeeyo waxaa kaloo dhex socda waxaa jira aska toban qaadayay qaado oo labadii kursiba waxaan dadku ma wada
baalka ana waxaan isku day kari karayo waxaa lagu tijaabiya markaad xidhato haddaad intaad daarto afuuf hadduu dama weli waa haddii laakiin uu dami waayo uu kugu filan yahay marka bal in harqaanadana si shaqaabuur bay noqonaysaa technical loo raadiyo baabuurta ha loo sheega dadka dhowrka qofa wada raacaysa weliba inta mas-uuliyiinta ha ugu sii dara hadda nin baa wuxuu ka hadlaya wasiira qof baan soo maray inoo afka duwale wa ma qadartaadan rumaysnayn maxaa afka kuu duwan ma qadartana rumaysnow awrkaagana dabna tala saaro laakiin qadaa noqonin ha noqonin ku dhamaanaya waxay nukliyeerku dili waaye baa ilaahay laynayaayo xanuunkani si sahlan qof waliba ugu dhimanaya la wada rumaysanayo waxay tahay marka culayskeeda maanta soomaalidu isma oga ma haleleeyahay xabaali meydadkii way bateen lama yaqa waa la yaqaana cudurkana maxaa dadka xabsiyada ku jiraysa waan soo fiiriyay wixii markaa aan la sii dayn karayo dadkaasi la fasixi karayo xaaladoodu ay saamaxaysa in la faso amaan jariimo weyn ahayn ama aan xaq dad oo si fudud ugu heli kar xataa xaq dadyo wixii ah oo dowladdu ay damaanad wixii ah xataa daro waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqada badan ee la qabtay arrintaas guddida ahayd ka shaqaynaysa labadii beelood dhex jiray odayaashii waa laynagula daaranayaa dhib badan baa jira oo mas-uuliyadda aan qaadano oo dadku laamaha amnigu ay qabtaan oy gacanada ku qabtaan dadki iyaga dhexdooda fawdo iyo dhibaato dhexdooda sii qof fatenta wada annagu aan qabano oo hadday keento sharcigu inuu dil mudiyo hala dilo markaas hadduu sharcigu fitantay wadaan u gartay in la dilo dhaba aan ku qabano ee dadkana badil loo galo oo aan isku ceshanna wax aan haysano duruuf baan haysa nahaysa dhaqaale xogaa jirta dadkii waxaa jira ee baahi badan baa jirta wixii aan kari karayna dadkeenna bal kuwa ganacsatada ha lala hadlo in dadka fuqarada wax looga celin karayo raashin haddii la ururin karo aan ururino cid kasta oo maqlaysa warkaasna wixii ay ka qayb qaadan kartaa gurmada waxaan rabnaa in lanoo soo geysto oo dadkaa ama ay noqoto cudurka uu shaqadoodii xanibay ama kuwaa duufaanadu ay ku dhaceen ama duruuftaa guud iyo macalimiinta iyo dadkaas saameynta uu ku yeeshayba cid kasta oo wax la bixi karaysa ama beesha caalamka ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama cidalba ha noqoto ama ganacsada ha noqoto qofka ganacsadaha maantoo kale wey xilliga sadaqadiisu ay kacayso ay u labalaamayso ee ribix badan ay u fuulayso arrintan uu ka hadlayay wasiirka kalluumaysigu oo ahayd suuqii kalluunka bal wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa marka hore inay horta gloves raadiso la siiyo dadkan gaar ahaan ka shaqaynaya malayga iyo hilibka iyo in gloves loo geeyo meheradaha noocaasi dadka ku jira oo dadku gacmaha ayna ku waxaysan qof kastoo qaqabanayana laysku dayo in loo raadiyo haddii suuqii hadda waa la duminayo ay meel kale oo munaasaba jirtana meelahan hadda ama doonyaha lagu sameeyo wax kale inta jiiga degdega looga sameeyo barnaamijkan koronaha ah wixii naga soo gaaray in iyadana la khafiiyo bal dadka in sidaa loo dhexmaro iyadana halaga shaqeeyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa aan shaqo u dareerro yaan laysku mashquulin yaan shirar badan laysugu imanin hadda kadib hadday noqoto in kulamo laysugu imhadda zoom iyo wax teleconference lagu galeen bal waxaan isku daynaa intaan banaanada fadhiisanno meelo kale fogfog inaan fadhiisanno inagoo afka inoo duuban yahay gacmahana inoo laalaaban yihiin aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu